tashi loo bogey burcad la moodo baydka baroodiima ku haysa een ciid wanaagsan baan u leenahay een dhamaan ummada islaamka meel kasto ay joogan een waxa halkay niga imanaya barnaamijkan aadka u qurux badan iyo fanaaniinta qiimaha leh waa BC 24 badacas 24 TV online ay kala socda markasta barnaamijyeen xisa galiya een imikana waxaan ku soo dhaweey doonaa walaalkeena kale may fanaankayaga kale masraxa luxa waayo waa kamici haye isku saab saabkaaga saabkaaga ma horeeyo sadex saab thank you haye kamicow malab waxa sameeyay ma sida malabkii masha allah ma hadda malab malab baba haye waxa sameeyay abwan asad muuse xajee ma sha allah aad baan u salaamana walaalka waxaan leenahay ciid wanaagsan laxankii iyo muusigii saxadi maxamed saxadi wow aad iyo aad midhihiisa caashaqa soo muusamaad odhan dhadhankii macaana soo muusood kuma noqon midhihiisa caashaqa soo muusamaad odhan dhadhankii macaana soo muusood kuma noqon miyirkii naftaydaay miyaan kaaba maarma soo un baan kama tegin miyirkii naftaydaay miyaan kaaba maarma soo un baan kama tegin miyirkii naftaydaay miyaan kaaba maarma soo un baan kama tegin miyirkii naftaydaay miyaan kaaba maarma soo un baan kama tegin marwasan biirkaygii midhacsan unaadkaygii meher wacan waad mutaysate macan badan malabkaygii marwasan biirkaygii midhacsan muraadkaygii meher wacan waad mutaysate macan badan malabkaygii muhuraankii noloshaay muuqaaga quruxda leh markan daaya saaraba siba ugu mashquula muhuraankii noloshaay muuqaaga quruxda leh markan daaya saaraba siba ugu mashquula maftaaxii naftaydaay miyaan meelba tagayaa ka maqnaan karaya miftaaxii naftaydaay miyaan meel ba tagaya oo ka maqnaan karaya miftaaxii naftaydaay miyaan meel ba tagaya oo ka maqnaan karaya miftaaxii naftaydaay miyaan meel ba tagaya oo ka maqnaan karaya marwasan biirkaygii milicsan muraadkaygii meher wacan waad mutaysate macan badan malabkaygii marwasan biirkaygii milicsan muraadkaygii meher wacan waad mutaysate macan badan malabkaygii KY Cast.